walaalkeen malaaq deerow afhayeenka odayaasha degeli marafle fajazaahu llaahu khayran aan ka mahadnagaan tacsiid usaaniinka tacsiyay walaalshay inuu dhanga noogada bahi shireedan munooban soomaali dhanaa ku bahid odaygii inna lillaahi wainnaa ilayhi raajicuun innaa lillaahi wainnaa ilayhi raajicuun innaa lillaahi wainnaa ilayhi raajicuun إن لله ما أعطى وله ما أخذ وكل شيء عنده بأجل مسمى البقاء لله كل نفس ذائقة الموت كل من عليها فان ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام إلهي ولا الكين نحرسه إلهي كذا الاسم نفدنايو غيرد لهم والببان يالا والحمد لله وغيرد نفتيا رحمد إلهي ولا الكين malaaq deerow afhayeenka odayaasha degeli marafle fajazaahu llaahu khayran aan ka mahadnagaan tacsiid usaaniinka tacsiyay walaalshay inuu dhanga noogada bahi shireedan munooban soomaali dhanaa ku bahid odaygii marka ilaahay idin shay walaalkan eed iyo eed aan ka mahadnaqaan walaa usa aragtay ilaahay mahadleh ninka yacnii mayla rahni salaami neefata geele iyo raashin oo neefatadaas laka aamalahay beelu walaanyogaane reer disow eed iyo eedaa aragtay inka mahadnagaan wal iska leniingu marka way buu ahaa ilaahay subxaanahu watacaala ajar iyo xasanaad ku siiyo odayaalka yohan salaamin saanti ha qaadan ajar iyo xasanaad tacsidiina aw malaag insha allahu tacaala singil godowni jazaakum allahu khayran wal iska lahayniingu بارك الله فيكم ايضا مهتسنتين جزاكم الله خيرا والسلام